هبرش علي موسى واكا صومالي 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 موسى واكا قرارك حكومة فدرالك الصومالية هي حيرك بارلمانك فدرالك الصومالية هاي سو سارين إلا بدا عقلك كوبن إيو خطبتي تاريخي هيدا مدحوناها شوريد فدرالك الصومالية ومان تكتشي دي بارلمانك إسفهم كشاقة مصبيح عبدي وخلاف سن عرفيقة هي قوانين تعالميقة هي حيرك عالميقة خلاف سن دستورك فدرالك الصومالية حتى خلاف سنة دستورك الصومالي الآن وأنا حق اللهين يدو مدحليت كيس حتى ما ملهان وجباب سياهي خلاف سنة أو بالمرسن فينا كونفنشن اوف ذا لو اوف تريتيز خلاف سنة أو بالمرسن ضمان قرار هذه قلها أمانك حقيقيني من مدى دولات قبل مدى حرية هي مدح بنان دا ذلك الصومالية خلاف سنة دستورك مدوغ أفريقيا iyo heshiiska urur goboleedka igad iyo dhamaan qawaaniinta caalamiga ah khilaafsan qodobka 1 ee dastuurka qodobka 54 iyo 53 ee dastuurka waxa weeye waxba kama jiraan sal iyo raad sharci doona malaha null and void walaalayaal Soomaalidu waxay tiraahdaa berberi wax go' lagu qaado ka weyn badda Soomaalidu iyo dhulka Soomaaliyeed wax Muuse Biixii intuu degta ku rito oo degta u rito oo iib geeyo waa ay ka weyn tahay habar jacley muuse waaka soomaaliyeey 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 muuse waaka waa aragtaan nala arka horaan uu sheegney marar badan halka uu dadka ku wada iyo halka uu u jahaynayaa waa haadaan inuu ka rido wixii 30 sanadood ay ku tabcayeen oo baabiyo waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliland ee gobta ah waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka Soomaaliland labadiisa aqal waxaan baaq u dirayaa xisbiyada iyo ururada siyaasadda culimada diinka bulshada rayidka iyo qof kasta oo ka oo Soomaaliyeed ama Soomaaliland ahiba inuu ka dhidhiyo is afkarad ku sheegas baadilka ku dhisan ee aan xaq ahayn Muuse waxa uu dadka ka yiminaya aqoonsi aqoonsiga waa ogtihiin qawaaniinta caalamiga ah waa taqaanaan dalka Kosovo oo boqol dal aqoonsadeen ilaa hadda ma gaarin heerkii qaran uu ku ahaan lahaa Taiwan oo dhowr iyo toban dal hadda ku hadheen laakiin 20 dal ka badan ay aqoonsadeen ma gaarin Qubrus oo aad taqaanaan ilaa hadda Turkiga oo kaliya joogtaa dal aqoonsanina ma jirto Abkhaasiya shan dal oo Ruushku ka mid yahay baa aqoonsaday marka Ethiopia ku aqoonsatay wax dadka uu ka iibin karayo ma aha waqtigiisu waa uu dhamaaday doorasho xilligiisii uu inuu qabto ka hadhay dadka ha kala nabad geliyo doorashaha uu qabto ugu dambeyntii waxaan u tacsiyeeynaa shacabnaha Soomaaliyeed dhamaantood waxaan u tacsiyeeynaa reer Soomaaliland waxaan u tacsiyeeynaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oo iyagana ay saameyn iyo taabasho ku yeelanayso toban waa mahadsantihiin intaas aan ku soo gabagabeynayaa kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale Premier Wallet